maayirka degmada Seelac ee gobolka Soolo oo ku sugan magaalada Boorama oo maanta aan kula kulanay hoteelka Rais ee magaalada Boorama ayaa ugu horeen waxaan maayirka degmada Seelac Saad Daahir Ciige waxaan weydiinay wajahada socdaalkiisa iyo waxyaabaha uu daaran yahay. Maanta halkan anaga waxa lagu marti qaaday aniga degmada iyo gobolkaba inaan ka soo qayb garo halkan xaflad lagu daahfurayo mashruuca HBA oo ay daahfuraysay wasaaradda caafimaadku ayaa lagu marti qaaday kana soo qayb galay si aan uga sheegno baahiyaha iyaga degmada ayaa lagu marti qaaday. Saad Daahir Ciige maayirka degmada Seelac ee gobolka Seelal mar aan weydiinay xaaladda guud ee degmada Seelac oo uu sheegay in xilligan ay aad u fiican tahay, balse maayirku waxa uu hoosta u ka xariiqay in deegaano dhowr oo ku yaalla xeebaha gobolka Seelal inay xilligan ay ka jirto haraad aad u ba'an. Xaaladda degmada Seelac aad bay u fiican tahay, waa nabad, wax dhibaato kama jiraan iminka, waa aad iyo aad bay u fiican tahay kolley, laakiin waa xeeb, meelo yaryar ayaa waxa ka jira haraad sida tuulooyinka Cali Weeci, Cimid Culus, Kala Bayrka, Fiqi Aadan, meelaha aankaas ayaa waxa ka jira biyo la'aan. Insha Allah waan rajaynaynaa kolley naxariista Ilaahayna way taagan tahay, kolley waqtigan dhowna waqti roobaadkiina ku jiraa kolley baahiyaha ayaa hayba bixin kara, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay ilaahdo inuu naxariista Ilaahay noo soo dejiyo insha Allahu Tacaala. Sida kale waa iska nabad yahay degmadu, alxamdulillah aad bay u fiican tahay. Sidoo kalena Saad Daahir Ciige maayirka degmada Seelac ayaa waxa uu noogu warbixiyay waxyaabaha uga qabsoomay kor u qaadidda dhinaca bilicda ee magaalada Seelac iyo shantii sano ee ugu dambeysay sida uu degmada Seelac uga hirgalay mashruuca horumarinta magaalooyinka ee loo yaqaano GBLG. Waxaan ka qabanay xagga magaalada, waxa u sameynay street line-ka magaalada, leerka magaalada, oo maanta magaaladu bilicdeedu aad iyo aad u fiican tahay. Wixii magaalada dhexdeeda haddii Ilaahay ilaahdo, waxaan ku rajaynaynaa oo qorshahan igu jira hadda noogu jira ka gola deegaan ahaan inaan wadooyinka magaalada gudaheeda wax ka qabano haddii Ilaahay ilaahdo. Mashruuca GBLG Seelac aad buu uga shaqeeyaa, shantii sano 2014 uu noo bilaabmay ilaa maantana uu shaqeynayay muddo shan sano aan soo dhammaysanay. Muddada shanta sano ee uu soo dhammaatay mashruucaasi wax badan baan ka faa'iidnay, hadday tahay xagga muxuu ahaay waxbarashada, iyo hadday tahay xagga caafimaadka, iyo hadday capacity building-ka xagga shaqaalaha oo aqoontoodii kor loogu soo qaaday, hadday tahay xagga qalabaynta iyo bilicda xafiisada, runtii aad iyo aad wax badan baan ka fahmay. Hadday tahay tababarka xagga xildhibaanada odayaasha deegaanka aad baan wax uga badan uga faa'iidnay. Runtii shantii sano ee horena waa noo dhammaadeen, haddii Ilaahay shantii sano ee dambe noo bilaabmaysa shanta sano ee dambena waa hadii Ilaahay, waxaan rajaynaynaa halka maanta aan joogno iyo meel ka sarreysa inaan mashruuca ka gaari doono kana faa'iidaysan doono haddii Ilaahay ilaahdo. Ugu dambeyntii maayirka degmada Seelac Saad Daahir Ciige waxaan weydiinay baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanada xeebaha xilligan iyo tirada guud ee ku yaalla goobaha caafimaad deegaanadaasi, waxaana uu ku jawaabay. Runtii waan sheegnay baahiyaha degmada ka jira caafimaad, degmadu waxay leedahay 8 MCH iyo 4 health boss ee 2 cusbitaalo waaweyn bay leedahay. Waxa hadda shaqeeya cusbitaalada, cusbitaalka degmada Xarad waa shaqeeya, laakiin cusbitaalka degmada Seelac hadda gacantan ku haynaa, dhismihiisa u socdaa, wixiisina waa diyaar, maalin dhowna waa furi doona haddii Ilaahay ilaahdo. MCH-du 8-6 waxaa gacanta ku hayn jirta bisha cas, muxuu ahay 2 seef baa gacanta ku haynaysay, helsi boosyadu iyagu kuwa shaqadoodi maahayna way fadhiday. Hadda muxuu ahay HBA ee cusub ee maanta la wareegay, HBA ee la wareegaysa maanta mashruucan, waxaan ka codsanay runtii inay wax badan ku soo kordhiso xagga caafimaadka degmada, xagga ambalaasiyada, xagga muxuu ahay tababarada shaqaalaha, waxyaaba badan baan ka codsanay inay muxuu ahay ku soo kordhiso maareeyaha ama maamulaha shirka muxuu ahay hay-addan HBA ee Maxamed Xaamid wuxuu noo sheegay inay 7 ambalaas hay muxuu ahay hayaan xaruntooduna noqonayso degmada Seelac. Taa waxaan ka codsanaynaa maadaama ay degmadu degme ballaaran tahay, aad u kala fog, habar isaanta umusha ama isaanta foosha, gabadha foosha ah ee ay foosho qabato wax ambalaasa oo meel lagu gaarsiiyo aanan lahayn, waxaan ka codsanay inaan xarun ambalaasyadii qaar ka mid a 2 iyo 3 waxay noo heli karaan noo go'a hay u soo keenaan degmada Seelac si ay uga howlgalaan. Waa Cimraan Xuseen Aadan, muuqbaahiyaha telefishanka caalamiga ee Star TV, Boorama.